أحمد مومن سيد أو كاميدا سياسيين توقومي سانكا علو الصومالي لان اي كاتر سان حسبقا محافظ كايا كولميه أو رئيسي قاري سيني اي تيفيقا صومالي كيبل ايا مسؤولين تا حسبقا معارض كايا وضاني كوي ايديي انا اي هورين ايان قبيالد سيدو فافاين تاور كاسين وقوها يوريها ييقا فيصل محمد آدم فيفا وريسي جيسان كاركا اقود هرقيسا وكسيني تيفيقان سومالي كيبل احمد مومن سيد وكميدا سياسيين تحيليقان اوبان بحي لسيدة مشارحين تدور شادة مدحتين مورد دونا حسب حاكم كالتلادة هاي كلمية اي واحو سيوين او داليلي سلادين اي سيدو كلا مدحدة قميد ديگانان كسو جدا كونفور تارقيسي اي سيدو كلا قلبيت كقبل كتوكدر او حيليقان اولالا اوقو بحي ديگانا دا قبل لدا قلبيت كقارحان قبل كاودل واسيدة هادل كيسو ديگي marka aad aragto xisb qaran oo reer diraya ama odayaal dhaqameed dirsanaya waa arin ajiib runtii laakiin waxa ayna wax la yaaba xisbiga wadari Cabdiraxmaan marku meel ka hadlayo gudoomiyaha xisbiga ama rag la socdaaba waxay leeyihiin qabyaaladu ha dhacdo qabyaaladu ha dhacdo bilay isagoo waxaan arkay burca ka hadlayo qabyaaladu ha dhacdo haddana waxaan arkay odayaal oo diro boor ma joogo iyagoona leeyahay waxaan ay garxaj socod baan dooneyna marka waxa isku kay qaban weeyday odayaashan oo doonaya oo leh codban kale oo rabnaa oo musharaxa xisbiga wadanaha cod raadinayna iyo xisbigii wadanaha cod raadinayna oo garxaj isbaanay leh iyo Cabdiraxmaan Cirre iyo cid la socdo leh caqabiyado ha dhacdo oo labadaas way isku kay qaban weeyday labada markaa waxa uu diinayaa kolay shacab garis waa leeyahay bal hadda jawaabta isku eegano marka ay leeyihiin ha dhacdo qabiyaladu iyo marka odayaasha Cabdiraxmaan dirayo ma marka odayaasha uu diray waa leeyahay ma marka qabyaaladu ha dhacday leeyeen bi waalayeen marka taawrtii kanu dhaafay doona nadiya leeyda sidoo kale Axmed Muumin Seed dambaal taasi uu diray marxuum ku geeriyooday socdaalkii ugu dambeeyay masuuliyiinta xisbiga wadani ay ku tageen deegaanada dhanka galbeed ee Soomaaliland isagoona xisbiga ku dhalilay in inta badan ay abaabulaan dhalinyaro kacdoon sameeya marka xisbiyadu ay tagayaan gobollada kala duwan ee dalka dugsiga sare frontier ahaa waan ka xumahay runtii xabada ku dhacday ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay wax la ismariyay in Ilaahay ka siiyo toorkii horena waxa ku geeriyooday nin gaari ka dhacay shil gaari wasta ah isagana Ilaahay naxariisay jannada Ilaahay ka waraabiyo labadooduba runtii waa mushkil weyn waana wax u baahan in laga taxadiro ciidamaduna waa inay qoriyooga iyo ilaaliyaan marka meelaha marayaan xisbiga wadanina runtii de kulmiye uu marayaa uu tagayaa gobollada oo cidna way tagaysaa laakiin wadani mushkilada ugu weyn haysta waxa weeye mar walba waa in calaamada xisbiga kale xisbiga kulmiye uu doonayo inay ama jarjaraan ama gubaan inta badan dhimashadu waxa ka dhacaysa dimaalinta dhawada calan kulmiyaaba ay doonayaan inay dejiyaan dibna taageerayaasha kulmiyeena way diidan marka taas aan kulgay iska hormaad ka keenaysa marka waxa waa doorashadu waa la geliyaa tartan baa xoro oo xalaal iyo inuu rabnaa inuu dalkan ka dhaco marka waxaan ku boorinayaa xisbiyada qaranka waliba xisbiga wadani waxaan leeyahay doorashaynu gelinaa xor oo xalaala waa la tartamayaa xisbi walbana taageerayaasha soo bandhigaya marka waa inay nabadgelyo waynu wada ilaasana doorasho xor oo xalaal oo nabadgelyo inuu dhacday inshaalla rajeynaa kuushuna cidda ay raacis waa cid gacanta Ilaahay ku jirto Ilaahay ugu yahay laakiin xisbi walba inuu dadaalayaa hadii Alla Axmed Muumin Seed wuxuu sidoo kale ifafaale hor la ka bixiyey codadka doorashada ay ka heli doonaan musharaxiinta xilligan u banbaxay dhisidooda ee xisbiga talada haya kulmiye wardi doona runtii horta anigu waxaan wadnaa musharaxiin rugacdaaya Muuse Biix Cabdiwaad taariikhdiisa iyo Soomaaliland aad looga garanayo iyo Cabdiraxmaan Siilic iyo 7 sano madaxweyne ku xiga soo ah haddana iminka oo diyaar ah inuu doorashada dhamaan ka qayb galo runtii anigu xaraashiyan wadnaa xaraashku waxa la yiraahdaa de Berli hadda tahay dibida marka de muddo badan beerta lagu qoraba xaraash la yiraahdaa marka anigu waxaan wadnaa musharaxiin xaraasha oo runtii samcad iyo karaamo badan Soomaaliland ku leh waxaad ka arkaysaa taageerada xisbiga kulmiye meel kasta oo marayno muujido iyo dadku noqdaan midda kale anagu baabuurta de Muuse baabuurta ma raacay markuu dadka dhex marayo dadkiisu dhex socdaa oo lugeynaya wali ilaa imika Cabdiraxmaan isagu baabuur buu fuulayaa oo dadka baabuurta ka salaamaya laakiin Muuse uu lugeynaya marka rabitaanka shacabka waa la garan karaa doorashaduna way xaqiiq wax yar baynu aray anigu 100% inuu xisba kulmiye soo baxayna amsanahay waayo taageerada gobolada ku hayno ayaan aad u qiimeynaya gobolkan ka soo jeeday awdalo kale runtii inkastoo gobolada oo dhan badan hadda uu simanahay laakiin gobolka awdalo ka soo jeedo majority ga soo saaray runtii tahay waa kulmiye runtii horta dabaqdimo ku jirta xisbada mucaaradka walaa wadani de wadani waa uu shanjirsaday kulmiyan wuxuu jiraa dhowr iyo toban sano marka horta waxaan la xisbiga mucaaradka ee wadani horta waa inaad aaminta kumishanka doorashooyinka iyo taageerada Soomaaliland ku leeyahayba runtii kushubasha waxaynu u imanaynin hadda imanka wal isdiiwaan geliyey
وحلقوا عذينا وكارك حلقوا عذينا يا شخص كستوى مر بقليا كارك يسوق عذينا مر قوى كوش بشرى إلى هذا نحن توا من نجرين أنا أحمد مومي سيد هروا واحد وقام ذا المسلمين تحس بجمع عارض كوضني هذا سوي نور دليل إيشو سو كل واحد واحد قدام يكو عين كي كوباد يسراكي شيء أساسي حس بجا سيد بدو تاجي ما أنت حس بجا كل مية كبرتي أروح بدن تبني حس بجا كبرتي كل مية رجعين تلاقي بس كقبتين حل كلام إذا أبى مدو دو أما مد كسر أيوة أتك قبته حلقان بسم الله الرحمن الرحيم هذا سؤال هذا ونحسن روتي حس بكل مية كبرتي قف كنا معناها سياسة دونا ما هاد يهدد قدومك وحين كواد هيد يعني حسب كلها تكتين قدومك وحين كواد نور روتي كان قطع لكن هذا ما حكمل هاي هو جان كسر حسب كل مية ده سياسة دونا واحدة ما نسمها وحن كل جوينا كل هالك كرسي جهورين هك وكاي حسب كا ودني ما كان معرض كا كراس لم يدعم كوا كسر يعني إن شاء الله دي ليلة إن كل مية كقمن دونا فيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفي على مجلس مالي كيبل مجال الدرجيسة.